بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. صباح ولا سند يا ساك وحن كهلايا وحشل ومدو دنك فجعيي وهدان الصوماليين هاين لا يابني نين كان سفير كاي جيبوتي او فديا سفير كوشيغا او غدوميهي روحي غها اي صوماليين فيصل اي غورا وحا كشيغي ويلي هرجيسن هو ديلينا وان كفالينا هدينا لغا كا قبن وايو تاسان اغا يابسي وحن لينهي جيبوتي annu faysi waxa uu sheegay waan la soconaa waa runtii jabuuti wacad ugeyga wacad ugeyga koobaad waxa weeyeen heel walaal bay ula baxeen muqdisho wax laala xun u qabtaan ma jirto passport iyo macwiis weyn ugu xukumi jireen labadiina waanu tuuray hadii ninkan maanta madaxweyna ay u inta qadarinayo sidinimo u qadarinayo isaga jirtaa iyo passportkiisa isaga jirtaa laakiin waxa la leeyahay dawladda Soomaaliland hadda naf leedhiin oo inuu dhigin ku jiro oo inuu wax kala qaadanaysan ninka safiirki 14 saacadood uu wadanka ku gaarin hadii kale waxba laga qabanaya hadii ogaada waxba laga qabanaya ninkaas hanjabaad uu sheelay Faisal uu hanjabay Faisal Hargeysa jooga oo ku dhashay jid ku dhashay oo degan hanjabaad uu hanjabay waxa laga qabanaya waxa laga qaban doona waxba laga qaban doona ninka 14 saacadood ta kale waxa la yaab leh TV-ga qaranka laga soo daayay waa meesha dawladdu ma la jirin marka ma la jirin maana la jirin oo aan la jirin xidnimada tiina ina geelo ku sameeyay baan ogeyn oo soo boobay ee la soo tuuray ayaan ogeyn aan iska laqnay jabuuti waxa ku 200 ku filan 200 ayaa ku filan waxba iska cilmaayaan faransiisku wuu iska tagay waa magaalada yar ee qura waxaan leenahay jabuuti waxayna ka doonmayna naga baxa ordo hiil walaal doonta Soomaali weyn iyo kuwaas ayaa wax siisana doonta jawaas iyo macuus lagu xukumay saalin la daayo leen madaxweynaha tan siinaya haddii wax ka qaban weydid waa ninka wax ka qaban weydid laba waxyaabood baa loo qaadanaya nin passport-ka ilaashanaya iyo nin xidnimadu jiidanayso labadaas uma lagu qaadanayo waan ku qaadanayaa dab haddii 24 hours ka baxay